xiriirka soomaaliyeed ee kubadda miiska ayaa bixiyay koobka iyo biladaha horyaalka 28-aad kaasoo ay ku tartamayeen ilaa iyo 6 koox horyaalka ayaa ah mid sanadle waxaana xilli ciyaareedka 2022-2023 loo qabtay gabdhaha iyo wiilasha xilli lagu ciyaarayay tuulada ciyaaraha stadium muqdisho goobta munaasabadda ee ka dhicaysa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhalinyarada isboortiga gudiga olombikada qaranka soomaaliyeed qaar ka mid ah gudoomiyaasha xiriirada haliyeeya isboortis iyo marti sharaf kale ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka soomaaliyeed ee kubadda miiska maxamed xaaji cali isagoo ka warbixiyay horyaalka sanadkan oo ah mid ka xiiso badan kuwii hore burburkii kadib waxaan isku daynay inaan meeshii ku noqono annagana aan iskoolaadkii kasoo bilowno maadaama tii hore ay burburtay muddo la kala maqnaa alxamdulilaahi maanta waxaan maraynaa ilaa iyo 10 hadda 6 kasoo qayb gashay 4 kale kama soo qayb gelin laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah in koobka jarana daa'uud ama tartanka dugsiyada gobollada ama tartanka gobolka banaadir inay intaas ka bataan maxamed xurshe xasan inuu gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta soomaaliya kana mid ah gudiga fulinta olombikada qaranka ayaa ugu hambalyeeyay xiriirka kubadda miiska dadaalka xoogan uu ku bixiyay iyo safarada ciyaareed ee dalka dibadiisa kuna soo wajahan xiriirkani waxaan aad u faraxsannahay waqtigo gaabnaa ugiis xiriirka kubadda miiska waxaa maanta ka muuqata shucuur badan ka muuqata sida uu sheegay gudoomiye gudoomiye ku-xigeenkii waxay sheegay inay tartamo dibadda ka qayb galayaan waa ognahay hore u qayb galna ognahay waxayna ka mid tahay qofku waxaa loo keenay maseyrtiisa waxaa ugata qofka inuu maseyro waxaan rabaa inaan ku dayno inaan maseyrno kubadda miiska waxay maadaama ay tartamo inaad inagtee tartamada bannaanka aadaa rajeyna insha allah tacala haddii ilaa waa mahadsan tihiin waxaan leenahay hambalyo agaasimaha waaxda isboortiga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha saaciid maxamed xasan iyo haliyey isboortis brofesor macalin muuse naasir ayaa iyaguna goobta ka hadlay runtii waxaan u maleynaa sidii horeba aan u sheegi jiray xiriirka kubadda miiska waxqabadkooda iyo howlahooda iyo shaqada ay qabtaan ma aha markii ugu horreysay 1-2-3-4 ama 5-aad aan kala soo qayb galna maaha meelo fara badana ugu qayb galnay degmooyin badan ay ku qabanayaan aan kaga qayb galnay dugsiyo iyagoo ka qabanayaan aan ka qayb galnay intaasna runtii ujeeddadeenu waxay tahay dhinaca wasaaradda inaan muujinno inaan mar walbaba aan garab taagannahay xiriirada ka jira dalka xiriirka soomaaliyeed ee kubadda miiska inuu taariikh qiimo leh uu ku leeyahay dalka xiriirkaasoo ka mid ah xiriirada maanta dalka soomaaliya wacdaraha ka muujiyey maxaan ku idhaahdaa haddii lasoo bilaabo sanooyinkii hore xiriirka qiimo badan ayuu dalka ka soo qaatay isagoo qaatay bilado badan iyo maxaan ku idhaahdaa koobab kala duwan isla markaasna ka qayb galay wadamada dibadda hadday noqon lahayd wadamada carabta horyaalka waxaa ka qayb qaadanayay kooxaha bariga dhexe gantaala afgooye batroolka gift star iskuulka 12-ka Noofeembar iyo hanti wadaaga waxaana ku guuleystay dhanka wiilasha kooxda bariga dhexe halka gabdhaha ay hanteenna gift star